magaaladani waa magaalada laga waardiyeeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dirbigaas muqda oo hadda aniga ii muqda waa dugsiga hoose degmada Aadanimaal qolka geeska ayaa 10 sano ka hor waxaan ka bilaabay fasalka koowaad ee waxbarashada. Nasiib darro laakiin waa xiran yahay. Dhinacaas kale dugsi qoraan ku yaala oo 70 sano ka hor la dhisay ayaan Alif Axmed ka bilaabay asaguna nasiib darro asaguna waa xiran yahay. Isbitaalka Aadanimaal oo Yabarow sheegay waa isbitaalka hooyaday laga umuliyay. Dhakhtarka hooyaday umuliyay waxaa la dhigi jiray Cabdi Gafac asaguna waa taliye waa xiran yahay. Halkan waxaa ku yaala xaruntii dowladda hoose oo diiwaankeenu ku jiray oo kaartanaashitadeen iyagu waxaynu ku yaaleen iyagana waa la kala haatiyay meel ay ka baxeen male. Masaajidkaas degmada Aadanimaal jaamaca waa masjidka weynaayo shiiqo salaada nagula baro aabbay shiiqa ahaa jiray asagana waa lagu kala tegay. Marka musiibada ka dhacday magaaladan waxaad ka garan kartaa adoon meel kale aadin aniga taariikhdayda yar baad ka garan kartaa. Haddii iskuulkii aan fasalka koowaad ka bilaabay xiran yahay, dugsi qur-aankii aan Alif Axmed ka bilaabay hadduu xiran yahay oo la xiray, rikoorkayga meeshu lagu hayo degmada dowladda hoose hadduu xiran yahay, isbitaalkii laygu umuliyay haddii lagu kala tegey, waad garan kartaa da'deedana waa u jeedaa. Oo real I'm 6 years old. Marka dhibaatada jirta waad garan kartaa. Marka inuu ugu faafiyo uma baahna, laakiin waxaan rabaa inaan u soo jeesto ee nasiib wanaag waxaa tahay ra-iisul wasaarihii labaad ee yimaada magaaladan 60 sano ka bacdi. 1962 waxaa yimid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, isla markaasna ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo degmo ka dhigay. Markay dadku deegaanka codsadeen, hadda ma oga haddii laga dhigi karo degmada Aadanimaal ay codsan karaan in laga dhigo gobol iyo in kale ma kala aqaan. Laakiin gaaraan uga wada hadli doonaa dowladda Hirshabeelan gaar wada hadlaynaa si ay gobol u noqoto. Laakiin sidaasoo ay tahay magaaladan dadka Soomaalidu ma oga magaaladani waa magaalada laga waardiyeeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii ay halkaani nabad tahay, caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho waa nabad. Haddaynan halkaani nabad ahayna, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho nabad ma ah. Taas waa in la ogaado. Waa istaraatiijig waaye. Badda iyo webiga min 90 kilomitar ay u jirtaa. Inta u dhexaysa dhulkaasi waa dhulka dhulweynaha Soomaaliya, gaar ahaan mudug iyo waqooyi bari ee Soomaaliya. Dhabarka sida waaye meeshaan wixii ka soo baxa dhulkaas oo ku sii jeeda Muqdisho, halkana lagu filtareeyaa ama lagu sii daayaa ama loo gudbiyaa. Halkan haddii difaaca Soomaaliya uu yaalo, madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waa nabadgelaysaa. Haddii halkaad dayacantaana, meeshaasu nabad noqon mayso. Taariikhduna sidaasay sheegaysaa, dowladihii dalka soo marana sidaasay sheegayaan.